umahadsan tahay adiga iyo TV-ga qaranka iyo wasaaradda warbaahinta. Waxaan rabaa inaan si guud iyo si gaar ah inaan kugu mahadceliyo maanta dadaalka badan aad muujiseen iyo sidii aad ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiseen dhacdooyinkii isdabal joog ahaa ama dareenkii watay ee ka dhacay gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama iyo deegaanada ku hareeraysan ama degmooyinka gobolka Awdal ka tirsan sida lagu haya. Saad ka warqabtaan doorka cishe u dambeysay intii uu dhacay heshiis beenaadkii Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Soomaaliland Muusebixi, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay gadood ka sameeyeen ama aada looga kacay falcelin xoogana runtii la kulantay dhacdadii ay heshiiskaas la xiriirtay. Dhacdooyinkii dhacay ayay qayb ka ahaayeen maanta dadka afarta cisho ama saddexda cisho u dambeysay waxaa socday dibadbaxyo goosgoos ah. Maanta waxay ahayd maalmihii ugu weynaa ama dibadbaxyaashii ugu weynaa oo dhacay. Dad lagu qiyaasayo 10,000 ilaa 60,000 oo qof markii la qiimeeyey dadka meelaha la isugu yimaado ee dibadbaxyada ka dhacay ka socday, dad 10,000 ilaa 60,000 lagu qiyaasayo ayaa soo baxay. Runtii waxay muujiyeen dareen la xiriirta inay aad uga soo horjeedaan. Waxay muujiyeen damacaas Itoobiya la xiriirta in badahii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan meelihii ayaga u dhowaa ama xuduuddii Soomaaliya meeshay ka deganaayeen, in laga yidhaahdo waxaasaan idin siinay. Runtii aad bay uga caroodeen. Dadkii soo baxay waxaa dareemaysay falcelintooda meesha ay gaarsiisneed. Dad Soomaalinimada xag jir ku ah oo ka muuqatay sida ay uga fog yihiin xaruntii caasimada dalka iyo dareenka isku xirayay, waxaad dareemaysaa in kacdoon cusub oo Soomaalinimo ah inay arrintan ka dhalatay. Sidoo kale dadkii degmadii la xiriirta arrintan soo hadalqaadkayga lagu haya aad bay u soo baxeen. Dadkan taariikhdan sugaalo dib kugu celiyo, taariikhahan taariikh la mid ay lahaayeen 1904-kii waxaa ka dhacay magaalada la yiraahdo Oobare dibadbax la xiriira arrintan oo kale oo Itoobiya la xiriirtay, oo damaacigan wax soo jireen hood reserve area markii Itoobiya lagu diray gumaystii Ingiriiska. Saan mid la mid ah ayaa banaanbaxyadan oo kama ka dhacay magaalada Boorama iyo Awbare. Marka mar kale taariikhdii dadkan ay dib Itoobiya u xasuustaan waxaa ka mid ah 1984-kii duqeymihii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen magaalada Boorama oo arday badan ay ku dhinteen. Mar kale haddana 1992-dii February inay tahan khiyaasaya, sidaasoo kale jabhadii SNM iyo ciidamada Itoobiya oo isgarabsanaya ayaa magaaladan dib u soo galay. Marka dadkan taariikh fog oo arrintan la xiriirta ayay leeyihiin oo kasii fog dagaalo ka dhaci jiray Harari eriyadeeda, arrintii dagaalkii gubanimadoonka ama halgankii Axmed Guray oo qaybta ka ahaa, soo degistii gumaystii Ingiriiska Zayl Camirku yimiday, heshiisyadii dadka ay la gelayeen xilligaas oo extreme ama ku ahaayeen aad uga soo horjeedeen in deegaankooda ama dhulka ku hareeraysan in wax gumaysto ah ay ka soo gaaraan. Dadkaas ayagoo 30 sano lasoo dhaafay dhibaatooyin dhaqaale, dhibaatooyin horumar, cadaadiisyo badan la kulmay, marna dadkaas dib ugama laaban Soomaalinimadoodii ama midnimadii ay aaminsanaayeen. Runtii sidoo kale waxaan rabaa anoo Janis ka faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo dadaaladii dowladda federaalka oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Runtii dhowrka cisho lasoo dhaafay dadaalo diblomaasiyadeed oo xoog leh ayaa dhacay. Markii loo eego adduunyada luqadda ay ku wada hadlaan, madaxafyada caalamka waxaa yaalay dowladda Soomaaliya codkeeda oo madaxweynaha dadaalkaas runtii iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumaddiisa waa midaan uga mahadcelinayno. Taasna waxay muujinaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in dowladda iyadoo la tacaalaysa dagaalada ay kula jirto kooxaha argagixisada, haddana xadkii ama xuduuddii meeshii u dambeysay dadka gobol waddanka inaysan moogeyn oo ay dadaal ku bixinayso, gacanna ay kaga shaqeynayso la dagaalankii argagixisada, gacanta kalena ay kaga shaqeynayso in dadka madaxbanaanidiisii ama gubanimadiisii la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed dareenkoodu aad buu u kacsan yahay, waxayna doonayaan jawaab siyaasadeed oo arintaasi diidmo markii laga yimaado
si rasmi ah talaabo loogu qaadi karo maanta maxay aragti ah oo dawladda Soomaaliya in ay golayaashu inta fariisteen diidmo ka soo saareen marka laga yimaado maxaa qorsho siyaasadeed oo ila haatan ama dalalka ururada aan ku jirno aan la wadaagnay ama arintaasi aan uga hortagnay suuga lama santahay saad ka warqabto madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inta aan ka warhayno dadaal badan labadii sano uu joogay wuxuu ku bixinayay in uu siyaasadda wada hadalada gobolada uu qooyay in aad loo sii dhiraan dhiriyo ay uu garwadeen uu ka yahay madaxweynaha Jabuuti mudan Ismaaciil Cumar Geelle oo dadaal badan ku bixiyay muddo dheer wada hadaladan madaxda Soomaaliland ama gobolada uu qooyay iyo Soomaaliland muddo badan wada hadalkaas waday madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu markasta u dhimrinayay in xaaladda gobolada uu qooyay si degan oo ay ku jirto naxariis leh inuu isha ku fiiriyo in markasta la isku dayo lagu raali geliyo wixii ay rabaan ama ha noqoto dhinac horumarin ama ha noqoto dhinac dhaqdhaqaaq ay helayaan saad ka warqabta shirki u dambeeyay Jabuuti ka dhacay waxaa qayb ka ahaa in waxyaabaha xanafta uu keenay wada hadalada in laga ilaaliyo bil gudaheedna arrimaha masiiriga ah laga wada hadlo asoon 72 saacadood ka sii maqneen Jabuuti waxaas uu sameeyay fajacise ku noqotay madaxweynihii Jabuuti oo garwadeenka ahaa wada hadalkan madaxweynihii Soomaaliya aniga waxaan qabaa intii loo dulqaadan karo waa loo dulqaatay dadka goboladaas ka soo jeeda aragtidan gooni goosadka aad bay ugu kala qaybsan yihiin khaasatan dadka ka soo jeeda goboladan Sool iyo Sanaag iyo gobolka Awdal iyo gobolo badan oo Burca ku jirto aad bay uga soo horjeeda in Soomaali inteeda kale gobolkaas laga jaro 30 sano kadibna uma sii afduubnaan karaan system ama gobol dhahaya Soomaaliyeen ka go'eyna maantana wixii ugu darnaa oo ah qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed in la bixiyo inay dhahayn gumaysto cusub baan ku soo hoggaaminaynaa inay qaataan marka ana waxaan qabaa dawladda Soomaaliyeed inay siyaasad cad ka yeelato arintaas oo dadkan goboladaas degan oo gobolka Awdal ka mid yahay maamulku meel gaar ah oo Awdal isteel leeyahay oo ay leeyihiin dadkaas in dawladda aqoonsato lagala hadlo wixii gobolka la xiriirta siyaasadda dawladda Soomaaliyeed ay dadkaas gobolkaas intii hore ay uga dhawaato sida aan ka warqabno maanta waxaa dhacay Muuse iyo saaxiibadii heshiiska ku helinayay waxay ka fikirayaan aragti falcelin ah Muuse wuxuu isku dayayaa waa nin waalan dagaalo iyo duulimaad hor leh inuu gobolka ka qaado iyo ciidamo Itoobiyaan oo soo gala wada isla socda soo galaan dadkaas waxay sameyn doonaan falcelin waxay u baahnaan doonaan in gacanta dawladda ay gaarto waxay u baahnaan doonaan in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay u gurmadaan haddii ay tallaabo hore loo soo qaado dadka shacabka Soomaaliyeed anaga waxaan diyaar u nahay inaan gobolkeena ku soo dhaweyno waxaan diyaar u nahay in dawladda Soomaaliyeed ay goboladii ay maanta gacantii Soomaaliland ka baxay ee dadkan gobolka Sool iyo Sanaag ku jirto in aqoonsigooda maamulnimo degdeg loo siiyo gobolka Awdalna lagu daro si dawladda ay u hesho dad ay kala xiriirto goboladaas saad ka warqabto su'aal oo haddan arintii arrimaha dibadda aan dib ugu noqono waxaad la socotaa in nimanka xukuma kooxdan xuutiyiinta la yiraahdo in barahooda bulshada ay dadka kula wadaagaan inay cabsi iyo khatar ka muujinayaan ciidamadan cusub ee Itoobiya ee badda Soomaaliya soo degayaan leeyahay waxaa muuqatay in hanjabaad iyo mustaqbalka dhaqdhaqaaqyada maraakiibta ku soo xiranaya dekedaha Soomaaliland ee barbara inay khatar geli karaan haddii arrimahan Soomaaliland ay dib ugu sii socoto ciidamadan maamulkaas ka arimiya jabhadaas ciidamadan waxay u arkaan kuwo la rabo in baawul madhabka ayaga kula dagaalamaan saad ka warqabto dawladdii masaarida oo muran xagga webiga Niil ah ciidamada Itoobiyaanka ama dawladda Itoobiya ee kula dhaxeeyo arintan waxay u arkaan halis weyn oo amniga qaranka Masar iyo dawladaha Carabta ba inuu qayb ka yahay waxaan rabaa hal qodob inaan dawladda ku xoojiyo mid wakii aan sheegay dadkaas inay helaan maamul ku meel gaar ah mid kale waxaan rabaa in gobolada xuduudaha dhaca ay gobolkaas ka mid yahay in siyaasada amniga qaranka lagu daro dibna loo xoojiyo dhismihii ciidamada badda dawladda saaka waraysay dagaal shabaab bay ku jirtaa
نمان كاس شن طبعا كسنة قدم بيسو وحيابها ما أنت إني دعان أو سوماليا اللي سوهم قريه قيب بكيهن دي بدعس إن دتك سوماليا ده قبلهم كونفورت الدكان إن دبتن دي بدك إيمان إس نمان كان درتوا الصواب ونقان يسوع إذا ما دي دولة دي دولة دي يكون مشغول سنتها ده قال كان وقت يسأل إير هذا إن دولة الجو جرب سيو إن نمان كأرجع حسدة سيدو نقص يحبذا دتك الجوسو أفجره من ذا الحرب أين إن إيره ده دتك شعب قبل كاس جوجا واتصاب بحذين هلجن بعد كوجرتان هلجن كوا أدقي هاي صبر بالربا هي وها هيجن أقلا دول قاد وياش دقراقينا منا وحان ربا إن كوسو جب جبيو وحجرت كرئيس مال أنا مقبلة وقوي أنا رد حالة ما أنت مش إتاجن تهاي هدي أي هراء وقصي سعط وكسي دريسا صاب بح عدكينا هلا مقلو يمكن مدحويناها ماشة فريانا كعانت هلا قبطو هيدو حسلوني أنت سأل لوجسي دري